عادك مساكينتها عقوبته ذلك كعلاج تذكر ما تسمعنا أنا عارف أي كبرتي بابورت ووين أي كم ذا سومالي ومن ذيك تقول لا بديسكو وجهان تذكر لقى مستفرية لا سعاند أودش كونفورت سوماليا أنا شخصيا وحنو أرك شيء أنا شيء أنصح هين سببت واحد تهاي أنت واحد كسر كذا مسلم لماذا سومالي لماذا dhaqanka Soomaaliyeed iyo shuruucda dalkeena ay ka soo horjeedaan qof meel degan oo is ogeyn hal mar in la qabto waxa arkay fanaan aan la oo soo qarinta ka hadlay aflego qaran jira tahay chegu chegu ma halwi ha chegu qurux halwi yaa isqayd ka halwi muqdisho qorinta dawey habis qamus ka dawey wara maqalin ka dawey السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كنتم أنا ونسيت دلوقتي بخير تغالي قال واحد لا يقوه يستان يقولي ما قرنين واحد لا يقوه ما قرنين ما قرنين ما قد يها يسشد والله بقى والله وشي لا بد الشيء لا يقرأ يستحي تاي قال واحد ليه عوله ضرين كايقا سيدادو أراك تعمل كسو هذا ما داو عدك ميل جاري ولو هذونا حبيج خوب نادي كسر هذا الدرين كي كديو مرحلة كسر تلاس عنا دي ذات كله رافي ذات كقارني واحد يجلي حاجة قال السياسة ده حاجة قال السياسة ده حبدها كجلي سكاب حبلاس أيلي ارتقاف هو حرب حبوا دليل كرا حنا هو عبارين كرا حنا هو ماني كرا شرعي السومان لا وحو قبع هدي أنا هذا واحد حاسس ما قروح بنام واحد ناريه يعني أنا كحر مين لكن هذا واحد عايو أو واحد فلقة ديو أنا كحر مين قف واحد ودليل كنا دليل شنو واحد كده بلكا ما أنت هلك يمتشونه ويكسر درجة على كي ما أنت أب بأخير ده نفسي ليه تا أنا هذا واحد ما عايم إحنا ما نفلقة دين مغاربة صوت دبي عن أب يا ترى هنا نجحن لي وعن لها وكحر ماي وحقد عاي ولا لدينا ee Soomaaliyeed ee degana laascaano waxa weeye laba shayba way taagan laba shay taagan lahayn koob qofka hadii dambi lagu hayo oo dambi lagu qabsaday dalka waa laga taxriiri karaa waa la idi karaa waa la fogaan karaa waa laga saari karaa waa hadii kiis la waayo oo markaan ku hadlayna qaadada iyo sharciga Soomaaliland waa laga saari karaa oo kiis waa qofka lagu waato waa koob waa talabaad haddii baas dhalasho qofka lagu eegayo oo dhalasho qof loo eegayna way ka arkay dhalashadu ku haystaano dhalasho qof lagu kala garto oo qofka dhalashada haysta dalka laga saari karo waxa hadda dadka qaar halka ay taageeri leeyeen bulshada Soomaaliyeed qof laga ma saari karo balse dadkeena Soomaaliyeed xuduud iyo xal bay sameysteen qof kasta ba ciidan iyo calan gaar ah u sameysteen qof kasta ba xuduud gaar ah u sameysteen ciidan buu dhigtay indhaha la iska dida ma aha wax weey marxalada adag ba ka taagan dhamaan geyga Soomaalida oo dhan oo ah 110 dowladood iyo 110 madaxweyne oo qof waliba tiis uu ku dhigay tiis uu saxsan tahay ku reer Soomaaliland tooda uu saxsan ku reer Jabuuti tooda uu saxsan ku reer Puntland tooda uu saxsan ku reer Soomaaliya tooda uu saxsan nin walba qoomanihiisa ba qorta loo suray mana jira laba qof oo hadal wanaagsan ama fikir wanaagsan ku wada doodi kara oo is wadaagsan kara laba mid kasta oo mid kale buu caayaya oo mid walba isagaas la saxsan isdegaysi Soomaalidu maraha haday Soomaalidu isdegaysi leedahay intaas oo madaxweynaya maba yeesheen dad isdegaysto ismaqla oo ugu yaraan markii ugu liitaan laba madaxweyne leh baabay noqon lahayn laba bay kasto inuu xitaa u qalmiyo oo inuu aad u yar dad aad u yar banaa waaye si kasto ay ahaataba marxaladda meesha ka taagan ama marxaladda dhacday ama arrinta jirtay waxay arrin aan innaba aniga xaqayga aan qurux badnayn dad badan oo siyaasiyiin ama sharciyaqaan ahi oo reer Soomaalno sharciyaqaan ahi bidisa ku wajahan dadka laga mustaafiriyay laascaanood ee u dhashay koonfurta Soomaaliya anigu shakhsiyan waxaan u arkaa shay aan sax ahayn sababtu waxay tahay arinta waxa ka soo horjeedaa muslimnimada Soomaalinimada dhaqanka Soomaaliyeed iyo shuruucda dalkeena ay ka soo horjeedaa qof meel degan oo is ogeyn hal mar in la qabto oo la kaxeeyo oo caruurtiisa laga dhex kaxeeyo oo xataa aan war badan haynin isagoon diyaar garoobin hal mar baabuur laga tuuro la mustaafiriyo arintaasi aan qaldan maano arkaa waxa uu ka hadlayay arrimo aad u xasaasi ah oo runtii jaamacadda ku haysta waa aqoonyahan waa sharciyaqaan waxyaabo badan oo ka hadlay isaga dareen ahaan aad iyo aad ayuu raxma marka ma aha fikir la wada qabo ama laga wada sameeyey waa fikir in ka mid ina ka naxsan tahay
أو يديدين أو يلين والله ما قرحت بنا إن كمدينا أي كل رعسين اللي وافي عنده هلا حنعرف ويا هاي واحد الله قد تضبع عشاء الله سبحانه شكله وين عرفتي تضبع عشاء على واحد لقى سعر يعني ما نجي بسبعين لا نجي دقيقون أي لقى سعر تضبع عشاء بيقول من طلبة ما اشتغل على حوالي عادة كمساكين تا عقوبة ودرجك علاج تد كمان سمعنا أنا عارف أيكو قرتي بابوت وين أي كم ده سمعنا ومن ديك تقلان سمعنا لنا هيكون نبضي عنا ما شيء ونبضة نبضة أس أيكو هرمتاي ما أنت عدي عقوبة ده ينفسي كده كلاجك جلي دمان جي يقص سمعنا ده أصلا هدي ما تد كا بابوت سمعنا لما قرتي لعبه وتد كا ما كلاجها هذا يبلك سمعنا ده ميلا حبوا خنيسن ون معايسن أم waxaan ku yiri kasoo galo kasoo go'a dhaqaalaha geyga Soomaalida kasoo ku yiri dadka ay sa jeebay miyaday tahay beero iyada tahay qurux dhulba intii maanta mid kama hayaan waata maanta baabuurta laga guray waxa weeye nafsiga dadkaas iyo cuqbada dadka laga galayo weeye waxyaabaha Soomaali una heshiin laadahay haday qaar ka mid ah colaad ka jirtaan ay colaad ugu jirto dadkaas ka mid ah ee ilaahayna khaatimada khayr hayno ugu khaatimo ee mid laba meeshta raaxo weeye qofba wuxuu soo qoray qoraal dheer barta baad ka arkaysa waxa uu ka hadlay qofkan igu lahaa awl youtuber baad tahay codkaagu meel buu gaaraya macnaha badreenkaaga ka dhiibo oo qof codkaaga ku hadla maanta aakhira codkaagu waa la weydiinay wax lagu oranaya maxaa dadkaaga hadalkaaga ugu tartay anigu siyaasadda ma jecli inaan dhex galo mana qurux badna haddii xitaa siyaasadda ay jirto in bulshada iyo shacabka iyo dadka magaraansa la isku hayo mooye ma jecli dee in dadka la kala dirayo mid la ma istaraa xawayee in dad qulaa laga saaraa dad qulaa maxay aadaan Soomaalina aan dhalno laga saarayaa aadana taana aad iyo aad baan waxa maahay oo maanti wiilbana oo dumar iyo carruur ah mid labaad ee meesha si taala ee runtii isweydiinta mudan ayaa waxay tahay hadii qof la leeyahay hebel ma aha gaari hal saar la leeyahay dadkii wax lagu kala gartaa ma jirtee dad waxa ma qurux badnaan lahayd in la yiraahdo Soomaalina waxa loo ogali reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel inta wixii aan ahayn hayskab xayado leeyado lacaymo ayada qurux badan waxa weeye Soomaaliland wadalla wadalleeyahay waa dal runtii qurux badan in nabada uu ku horumaray geyga afrikana aan oolin nabada maanta Soomaaliland taala aanay oolin in nabada maanta uquubada dadka laga galiyay nafsiga dadka laga galiyay sawoola dhaqmayo qaar kamid ay lahayn baabuurtiiba noo istaagi waayay hooyada ilmiheeda iyo ooyaya noo istaagi laayay Pretoria soo maqan Soomaaliya biri kamaanin ina ka yar ee gaariga maanta ay Soomaaliland ugu guray barta ay geeyeen ee hooyadii buskudkeedii caanaha ay u qaadi waydeen isna Britoola hadduu Ilaahay waqtiga u saamaxo waxaa laga yaabaa inuu aadna Britoola ku waadashay ku way sii dhaleen ama aanu ku waan dhalay ku way sii dhaleen inuu isaga caado ku guro nafsigu meel lama tage nafsidka yaa laga geliyay waa taas marka koowaad ee mid labaad aan waxa wan oran lahaa haddii marxaladu halka ay marayso dhulka Soomaaliyeed uu balaaray dadka baxdaan meelaha Ilaahay iska diga dhulka Soomaaliyeed Ilaahay waa balaariyay dhul inagu ciliiliya oo isaga isku saasaarna maba jirabay dhulka Ilaahay balaariyay hal ahba degaanka taas aan ugu qabay oo cidnaan cala cagaf saarinba mid labaad dadka baabuurta lagu qoray meesha deegaan bay waxay guri bay leeyihiin bustayaal bay leeyihiin hooy bay leeyihiin dhar bay leeyihiin ayagii oo qura baabuurta lagu qaaday la kaxay oo ay ka cabanayaan in hantidoodii iyo guryahoodii iyo wixii ay dhaqan lahaayeen ay cabadeen qaar ka mid ah magaalada ay kaga yimaadeen wax ka daba geeyay iyo wax ka daba qaaday iyo haddii xitaa laga daba qaado si loogu kala siiyo aan lagu garanayn marka ayay khatimada khayr ay noo khatimo waxa arkay fanaan aan la oo isaguna arintaa ka hadlay oo ka dhiidhinayay oo hadalkiisana runtii dad badan ay aad uga cadoodeen laakiin anigu in aan lahaa wuu ku saxsiyay in kamidaas la qoraal kara aan ku dhaliilayo lahaa waa ay qaldatay oo deeqaaf ayaa ku jiray marti raraysa marti marti raraysa waxa weey dadka Soomaaliyeed midna meel marti kuma aha laakiin dadka Soomaaliyeed waa dad isku meysta oo isku tacadiya oo mid ku xoogan yahay iyaga bal maanta xitaa qof hal shakhs ee reer Gudlaan qaarba degan ee laas caanood haddii la qaala Gudlaan la geyn lahaa maxaa masaakiinta aan waxba samayn karaynin macnaha itaalka yar un laga eryanaya maxaa dadka un laga eryanaya waa dhibaatay kadal anugu waa waxaan aad uga xumahay weeye marnaba aanan runtii aanan jeclaysanin aad iyo baa maasatiin inta muqaam qolka ku xukun mudanaa xadiga tagaysaa ayaa macnaha Allah waxaan anugu waxaan ka hadli karaa ama kaliya wax ka qaban karana maaha wax hadalkayga loo dhageysanay hadalkayga loogu meeldeeyay maaha maadaama marka hadalkayga aad waxba ka qaban karin gacanaad waxba ka qaban karin doona karin war ka daaya oo dadka aad ka qaban karin hadalkaaga aan dadka hadal bixisa hadalkaaga aan lagu dhaqmaynin labada midnaba aad siin aanad waxba ka samayn karin halka sheega kugu banaac wixii aad diyaar diidan tahay
أفكيغو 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 أيوه حتى هاي قوديدا